arooska suudaaniyiinta ayaa waxa uu leeyahay caadooyin kala duwan oo kasoo kala jeeda dhaqamo kala duwan, una badan kuwa carbeed iyo qaar afrikaana. Dhaqamadaasi isku dhafan ayaa aroosyada suudaan ka dhigay kuwa leh xiise gooniya. Heesaha dabaaldeg ee aroosku waa kuwa leh tix iyo ciyaaro gooniya, kuwaasi oo leh xallad iyo xiise gaara. Sida aynu ognahay, cilaanku haweenka ayuunbuu gaar u yahay, laakiinse dhanka Suudaan ragguna waa ay xinaystaan. Laakiin laba xilli oo keliya ayaa la ogol yahay inuu ninku xinaysto ama uu cilaan saarto. Marka hore waa marka la gudayo amase la xalaalaynayo, marka kalena waa marka uu guursado. Tan guurku waxa uu xinaysanayaa ninku habeenka arooskiisa toddobaad ka hor. Xafladda lagu cilaan saaraya ninka waxaa ka soo qayb gala eheladiisa, asxaabtiisa. Xafladdana waxaa si ballaaran u soo buuxdhaafiya amase ka soo qayb gala dad intooda badan u badan waayeel, kuwaasi oo xiiseynaya dhaqanka. Xafladda cilaan saarka ee wiilka waxaa laga qaadaa heeso iyo buraanbur badan, kuwaasi oo arooska loogu muujinayo in la garab taagan yahay. Inta badan buraanburka waxaa qaada wiilka hooyadii ama walaashii ama eddadii habaryartii mid ka mid ah. Haweenkuna waxay wiilka ku ammaanaan geesinimo, dhaqan wanaag, iyo wax walba oo wiilka gabadhu ay ku duuran lahayd. Dumarka ayaa wiilka asxaabtiisa ugu yeedha kasoo qaybgalka xafladda cilaan saarka. Labada baabuca ayaa wiilka xinnaha loo saarayaa si bay yidhaahdeen ay ugu noqoto astaan lagu garanayo ninkuna inuu yahay aroos cusub, taasi oo marka la arko loogu hambalyeynayo amase loogu ducaynayo.